waxa kaloo jira magac baryahan baxay oo dadyo uga haddii alla qadarkeeda ku leeyahay gobollada gudihiisa ka baxay sida burco hargeysa caargaabo iyo meel la mid oo kale oo la yidhaahdo jindagaagay jindagaagay la yidhahdo kuwaas waxay markaa asalkooda ku arooraya kuna gowracaya waaragar xajis shirkana si mugla miisaan anigoo ah jeef caaqil faysal maxamed cabdi soofe oo ku hadlaya afka cuqaasha jeef caaqilada muuse ismaaciil aan afkooda ku hadlaayo bariyo galbeedba halkan saa aragtaa waxaa joogta ergooyinkii muuse ismaaciil bariyo galbeedba boqoradii salaadiintii cuqaashii waxgaradkii waayeelkii dhallinyaradii iyo haldoorkii galbeedkii oo dhan waxaanaanu kasoo qayb galnay shirka garxaajis ee ka dhacay magaalada burco waanaanu taageersannahay muruq iyo maal cudud xoog iyo xoolabana wala daba taagana insha allah waanu soconayaa shirku kelmadda aan cadaynayana waxay tahay muuse ismaaciil garxaajis bay wax la leeyihiin garxaajis bay baxaan garxaajis bay ku dhe annaga go'aanka u baxaan garxaajis ayaanu baxnaa saldanada muuse ismaaciil saxda uga hadlaysana waa ta garxaajis waxla leh cid naga maqan oo matalaad kale meel kale ku matashaana ma jirto waa u dhannahay shirkaasaanu goonaa wixii ka soo baxaanu goonaa garxaajis baanu nahay wuxuu baxaanu baxnaa ciddii wax kale la timaadaana keligeed bay ku kooban tahay keligeed bay ku kooban tahay ciday matashaana ma jirto mid ka mid a beelaha dega gobollada togdheer iyo sidoo kale sanaag oo shir jiraayad ku qabtay hotel kafi ee magaalada burco waxay si weyn u taageereen islamarkaana soo dhoweeyeen shirka dal wanaaje oo mid ka mid a beelaha dega somaliland uga furmay magaalada burco waxaana halkaasi ka hadlay xildhibaano siyaasiyiin boqoro salaadiin kuwaasi oo dhammaantoodba si weyn u taageeray shirkaasi sidoo kale salaadiintan iyo cuqaashan iyo xildhibaanadani waxay fariin u direen dad ay sheegeen inay magacooda ku hadleen kuwaasi oo ay sheegeen inaanay gebi ahaanba beesha matelin halkan waxaanu ku joognaa ergadii muuse ismaaciil oo dhammaystiran bari iyo galbeed anigoo ah jeef caaqil faysal maxamed cabdi soofe oo ku hadlaaya afka cuqaasha jeef caaqilada muuse ismaaciil aan afkooda ku hadlaayo bari iyo galbeedba ergadii shirka ka soo qayb gashay shirweynaha garxaajis halkan baanu ku dhannahay waanu dhammaystirannahay waanu soo dhoweynay waanu taageernay waanu u joognaa ilaa bilow ilaa dhammaadna waanu joognaa hunuhunu hadal ma ahayn bariirsina arag ma aha muuse ismaaciil bari iyo galbeed wuu dhan yahay cuqaashiisii boqoradii dhallinyaradii xildhibaanadii labada gole ee baarlamaan iyo degaan aqoonyahan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismi illahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbi lcaalamiin sal allahuma calaa nabiyina maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin halkan saa aragtaa waxaa joogta ergooyinkii muuse ismaaciil bariyo galbeedba boqoradii salaadiintii cuqaashii waxgaradkii waayeelkii dhallinyaradii iyo haldoorkii galbeedkii oo dhan wixii la filayo guulana waa ka soo baxayaan aad iyo aadna waa u taageersanay aadna waa maadsanti waa ergadii muuse ismaaciil ee bariyo galbeed kelmaddaan cadaynayana waxay tahay muuse ismaaciil garxaajis bay wax la leeyihiin garxaajis bay baxaan garxaajis bay ku dhaa ka lahaa annagaa bariyo galbeed matelaan koob ma matelaan annaga u xildhibaanaa annagaa dadkii ka nimi magaca iyagana kuma shaqaysan karaan annaga go'aanka u baxaan garxaajis ayaanu baxnaa saldanada muuse ismaaciil saxda uga hadlaysana waa ta garxaajis waxla leh mid kaleeto ma jirto halkan waxaanu ku taagan nahay ergadii ka soo qayb gashay shirka dal wanaaje ee magaalada burco ka furmay ee muuse ismaaciil burco iyo caargaabo labadaba nin garboodkii aqoonyahankii boqoradii iyo jiifafkii iyo cuqaashii iyo xildhibaanadii intaba waa ku dhannahay guud ahaan cid naga maqan oo matalaad kale meel kale ku matashaana ma jirto waa u dhannahay shirkaasaanu goonaa wixii ka soo baxaanu goonaa garxaajis baanu nahay wuxuu baxaanu baxnaa wax kale oo aanu baxnaana ma jirto ciddii wax kale la timaadaana keligeed bay ku kooban tahay keligeed bay ku kooban tahay ciday matashaana ma jirto garxaajis waa garxaajis muuse ismaaciilna waa garxaajis cid kale oo wax kale ku matali karto aan garxaajis baahidiisa ahayn iyo danihiisana ma jirto halka ragga fadhiyaana waa siyaasiyiintii waa xildhibaanadii waa ningarboodkii waa aqoonyahankii waa boqoradii waa cuqaashii waa jiifa reerkii halkan ku dhan yahay shirkan muuse ismaaciil bari iyo galbeed ayuu baxaa kuna gowracan yahay waana garxaajis shirkana si mugla miisaan sidii raggii hore sheegay waxa weeyaan ergadani ergadii muuse ismaaciil ee bari iyo galbeedba u dhammayd ee ka soo qayb gashay shirkii dal wanaaje ee garxaajis weyne dhammaantii
ergadaasi waa ergada ku mataleysa Muuse Ismaaciil meelu joogaba shirka ku mataleysa weyn waana hadii aan la qadarkeeda ku leeyahay ergodaasi waa ergo baxda wixii galxajis baxo cid kale oo meelo kale ka hadashaana Muuse Ismaaciil sawtkeeda kuma matasho bal waxa Hargeysa ka hadlayay qaybo ka hadlaya inay sideed oday sandalad yihiin sideed oday walaalahaabay waxa yimaadeen kala hore yimaad qaar aan kala hore ka dambeyn ama shirkii loo oran jiray talo iyo tawfiiq ee Ahmed Yunus ka horeyn ayaa waxay ka sheegeen in Hargeysa inay sideed oday sandalad yihiin taasina waa been abuur waa iftare uu been abuuranay arrinka waxba kama jiraan waxaa kaloo jira magac baryahan baxay oo dadyo uga hadlaya la qadarkeeda ku leeyahay gobollada gudihiisa ka baxay sida Burco Hargeysa Caargaabo iyo meelo la mid oo kale oo la yiraahdo Shindagaagay la yiraahdo kuwaas waxay markaa asalkooda ku aroraya isimka kuwa isimka la baxay bay la mid yihiin meelaha inta lagu ururiyo $15 iyo Axmed la mid la siiyay dadna leeyahay hadla ee dadka laga riixaya magaca la baxay Ibraahim Joker CBA TV Hargeysa.